telefishinka Star ayaa horo waxa uu warbixin ka diyaariyay deegaanka Balleega Cas deegaankaasi oo dadka deganay ay ka cabanayeen biyo la'aan iyo sidoo kale goobo biyo looga shubo hadaba dad muxsiniina ayaa waxa ay ugu deeqeen deegaankaasi laba taangiyood oo kuwa biyaha lagu shubo kuwaasi oo ugu tala galeen dadka deegaanka Balleega Cas inay biyaha ku shubtaan hadaba dadka deegaankaasi oo deeqdaasi la gaarsiiyay ayaa uga mahadnaqay cid kasto oo deeqdaasi soo gaarsiiyay iyagoo halkaasina uga duceeyay waxaana dadweynaha deegaankaasi oo ka hadlaya ay yiraahdeen waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadda koowaad leh mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa annagoo ah Cas innamadaasi noo keenay labada taangi ee waqfiga ah Ilaahay iyagana intii ay iyaguna markaasi noo dadaaleen shariic xasanaad Ilaahay ka siiyo ciddii markaa waqfiga ula soo baxdayna Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelo waana soo gaareen labadii taangi sidaad arkaysaan boo anaga taagan waanaanu ka gudoonay marka sidaa iyo alxamdulillaah sidaasay noogu dhantay oo kula gudoonay waanu idinka mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqeysay hawsha dhammaanteed kii soo bixiyay iyo kuwii ka soo shaqeeyayba alxamdulillaah rabbil caalamiin maalmaanir raxiin marka hore horta Ilaahay baa mahad leh Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa Ilaahay liibaanta aakhirna haynu waafajiyo waa bil rabadaan Ilaahay kuwa labada taangi maanta ina soo gaarsiiyey oo ay nimadeennii waa nimankii Balleega Cas iyaguba dee u dhashay iyo deegaankanba waxaan Ilaahay uga mahadnaqanaa sida ay noo soo gaarsiiyeen maasi labada taangi waanan ku haynaa dadka arkayna daawanaya dhammaanba sidaasan insha Allah ay gacanta nagaga soo geliyeen ayagana duco ballaadhan ay ku liibaanaan ayaan ugu diranaa idinka Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa horta kala mahad leh mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadkan ugu soo tuburay weelka biyaha labada taangi noogu soo saburay cid kastoo ka qayb qaadatay mid soo qaaday mid sameeyey mid soo bixiyey Ilaahay xasmiisanka xasanaadka ha ugu do saasan walaal walaal soo gaaray waa kisan waa khaasoo lagu tagi waa koon tagli way mo bihiin baa waxa alxamdulillaah rabbil caalamiin mahad waxa leh inamada wacabka noo keenay dadka haraadanaa ee biyo la'aantu haysay weelaantu haysay dadka jeebkoodii uga soo saaray ayaa mahadda iska leh waanu mahad baanu celinay meesha ay ka soo saareenna Ilaahay wax wanaagsan ha ugu bedelo wax kale hadday noo hayaan noo soo koriyaan labadii taangi weli nama anficin oo wanbay weyna soo gaaray madaxoodu baan soo gaaray wax kale iyaga iyo ciddii kale ee islaami walaalahayay wixii kale inoo helayaan ha noogu soo daraan biyuhu baan noo haray biyana waan sugaynaadee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inamada noo soo diray taangiyada ee waqafka ula baxay iyo kuwa jeebkooda ka soo saaray intaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waalidiinta ay u bixiyeen inuu Ilaahay xubin xubin iyo xaraf xaraf iyo xagal xagal u gaarsiiyo janno iyo roodo iyo raxmada waalidiinteedu oo dhan baa la ka waraabiyo Ilaahay waxaan u baryaynaa cirkana Ilaahay inuu midkan khayr qabo miskiinka kala miska waraaba Ilaahay inoo keeno baahida Ilaahay baa daboola idinna waa soo gargaarteen reer Ballicase iyo deegaanka islaamka ahee meesha yaalaba dee Ilaahay idinkii ashtar iyo xasanaad iyo wanaag iyo sharaf Ilaahay iyo cis iyo maamus ha idinka siiyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay waalidiinta u bixiseena xasanaad ballaaran oo barako leh Ilaahay ha gaarsiiyo gabagabadii gudoomiyaha tuulada Balleega Cas oo isaguna dhankiisa uga mahadnaqay dadkaasi soo gaarsiiyey taangiyada biyaha lagu cabo oo ka kooban laba taangi waxaana gudoomiyaha dowladdiisii ka mid ahaa Ilaahay baa mahad iska leh waxaan kaloo noo mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay taariikhdu bishii shanaad todobaad latinkeedii halkan waa Balleega Cas aynu joogno saarkaysan taangiyadaasoo waqfiya oo inama muxsiniin ay la soo baxeen oo deegaanka ka mid ah ayaan halkan kaga gudoonay oo nu kala wareegnay maanta Ilaahay ajri xasanada ka siiyo halkay ka soo saareen waalidiintii ay ula niyoodeen ay waqfiga ugu bixiyeen Ilaahay ha ugu naxariisto Ilaahay ha sii gaarsiiyo dhammaantiinna Ilaahay ha inooga daba naxariisto maca rasuulkana Allah inaga yeelo mariidkana Allah inoo shaafiyo bisha rabadana barakaysan inagu jirina fadligeeda iyo khayrkeeda Ilaahay na siiyo waan ku weydiisanay naxariisii roob baan ku weydiisanay Ilaahu noo soo naxariiso allahuma salli calaa maxamed xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa